taliska hay'adda nabadsugidda gobolka banaadir ayaa waxa howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen degmooyinka gobolka banaadir, gaar ahaan degmooyinka hilwa iyo kaxda, kuwaas oo lagu hortegayay waxyaabaha lidigu ku ah amniga caasimadda. ciidamada ayaa aada uga taxadirayay in fashil uu ku yimaado howlgalkan, waxaana ay tageen goobaha bartilmaameedku ahaa oo ay muddo ku raadjoogeen. ciidamo hubaysan oo ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey qorshaha howlgalkan kadib markii ay heleen xuraan sugan oo sheegaya inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taas oo baahin laga hortago. howlgalkii hore waxuu ka dhacay degmada hilwa ee gobolka banaadir, waxaana u ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay oo ay hareer socotay baaris dadka iyo gaadiidka lagu sameynayay. waxaa xigay howlgal kale oo laga sameeyey degmada kaxda gobolka banaadir, waxaana lagu qabtay walxa lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan. howlgalladan oo qaatay saacado badan ayaa kusoo dhammaaday sidii la qorsheeyey, iyadoo aysan dhicin khasaare ka dhashay sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabadsugidda ee gobolka banaadir. howlgalkan oo ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ka fuliyeen gudaha magaalada muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in lagu hortegay burcadda dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii ah, kuwaasoo ku dhaqan gobolka, isla markaa mararka qaar u geysta dilal. waxaa sidoo kale lagu baadigoobayay kooxaha iibiya maandooriyaha, kaas oo dhibaato ku ah dhallinyarada gobolka banaadir.